rumahanti anigu shirarka inaan tagtago ma jecli. Waxyaalaha aan u diidayna waxa weeye waxaan islahaa hadee waxa weeye bahashu waxay ku socotaa Toobiya la yaqaano ee ka gaabso. Waxaan markaa isoo kiciyo i keenay markii la yiri magaalada Muqdisho dagaal loogu yaboohay kelmaddaas ayaa isoo kicido i keentay meeshaan. Dagaalka ragga ku yaboohay waa ragga wada aqaano oo saaxiibanahay. Waxaan u sheegayaa nin 20 milyan oo laga soo qaaday meel madaxweyne looga dhigay iyo nin maaragtay xoogaa isagoo masaajid salaad ku tujkanaya rag ka mid ah ragga musharaxiinta sheegta. Waxaan maqlay isagoo dad tujinaya inuu kaar sirdoon ka soo dhacay dad marka dadkii qaxootiga ahaa halkaas ku dhibaateynayay inay inta dalkan yimaadaan haddana yidhaahdaan dagaalan ugu yaboohayna ilmihii inay uga soo tagtaan qurbaha ilmaha nagii korkiisa ku cayaaraan ma yeelayno. Ayagu dagaal ma rabaan annakaa dagaal rabna. Dagaal rakaan rabnaana waa dagaal nabadoona oo ah nabadoonnimo oo ah nimankaasu ujeeddada ay u socdaan. Markaan hoos ahaan uga hadlo wallaahi waa daaranaya ayagu ma ay daaran. Waxaan rabaa waxay jecel yihiin soo in dawladdu dunto maahan inay dawladdu inta dunto aan is aragno waxay raadinayaan soo dawlad la'aan maahan. Wallaahi sidii ilmaha iyo dumarka ay ula joogi jireen ay ula joogayaan rag ka mid a ragga haddeer maanta dhaaranaya anaa baabuurkiisa uga soo qaaday iyadoo ciyaal ka haystaan. Marka waxaan rabaa kelmaddaasaa iga caraysiisay. Midda kale waxaan rabaa wadaadaa rag qaarkiis waa aqaanaa urur diimeedyo la yidhaah daam jadiid ay ka soo jeedaa. Daam jadiid waxay sameeyeen waad ogtihiinoo culumo tay xirata oo sirdoonka la shaqshaqayda oo meelaha tagtagta oo CRD hay-ad la yidhaah iyo la shaqshaqayn jiray u badnaayeen. Nimanka dhallinyarada ah oo duurka ku jiray howlgeliyeen. Markay howlgeliyeen duurkii ay geeyeen darajadii ay qaateen maalin walbaba koox aad duurka geydiin ma suurta gelayso. Markaan wax yar idinkaga taabto nimanka maanta ataabaya oo leh dowladnimada waxaa hortaagan iyo sharuucda ha lagu dhaqmo war sharcigii anoo gurigayga iska jooga xabadda ila dhacay oo dowladnimada lagu fahamsiinayaa ilahaa oo Nairobi anoo jooga la iga soo afduubay oo xamar la i keenay oo maxaa laygu haystaa aan idhi oo la yidhi wax lagugu haysta lama yaqaana dowladnimada keliya haddii danta dowladnimada waa isla ayadii war ayadiiyaa la rabaa in la is-ogolaysiiyo war ogolaada dowladnimada. Midda kaleoo taas ku xigta ayaa waxay tahay midda tan waxaan rabaa inaan dadka Muqdisho degan kelmad u sheego. Waxaa la yidhi dowladda waxaa diiday ajnabigii war ajnabigu midka dhibaatada nagu hayay oo barkeen shaqaalaha ka dhiganayay oo jawaajiista loo noqonayay soo maahan oo qaarkood jawaajiista haddeer u yihiin dad aan naqaano oo haddeer mas-uuliyiin sheeganaya oo dowlad lacag laga soo qaaday. Haddaan xoolahanaga iyo maalkanaga iyo naftanada dhex nimaadno qof qof ka adagu ma jiro qof qof u dowladay karaahuna ma jiro. Wax haddan oo lagu tartamayo oo lagu dagaalamayaa waa xoogaaga ajnabiga laga jaajuusnimada looga soo qaadanayo taasina ma shaqayn karto oo ma aqbalayno. Marka waxaan rabaa hal kelmad inaan u soo noqdo waa ku celinayaa mar labaad. Nabadda run ahaantii markii la yidhaahdo dadadka reer miyiga oo isdirdirida isfahamsiinay u baahan yihiin guddi qaran oo nabadayn iyo nimankan waxa weeye nin kastoo wasiirahoo boos fadhiya waxaa fadhiya wiil walaalkiisa ninkii wasiirkii wiilkiisu ka soo gudbo oo odagiisu ka soo gudbo waa dagaalabaa yidhaahdo darajada waxa ugu sii fadhiyaa huqaymo ma laha. Waxaa la rabaa marka ragga miisadaha kuraasta ku fadhiyaa inay difaacdaan kuraastooda waxaa la isku haystaa waa kursigooda. Nimaan kursigiisa difaaca karin oo ka cesho karin adeerkiis maahan inuu inta soo fadhiisto noo dowladeeyo dowladan matalaya yidhaahdo. Waxaa kuu soo hartay war Muqdisho ceebtay lahayd waa ogeyn war Muqdisho waa kala qaybsaneed. Waxa meeshaan taagnaa Xuseen Aydiid uu ahaa Xuseen Aydiid madaxtooyada isaga noo dhex fadhiyo maaragtay ku booqan jirin Xaaji Muuse adna Xaaji Muusena waxaan ugu tagi jiray meeshiisa xarunta
waan ku booqan jiray markaan ka gudbaayo meesha waa taqaana dibkan kala kulmi jirnay waxa loo ordaah taas haday tahay adeerow ilaahay aan ka baryayna ilaah soo dadajiyo faatixada umara haday taas raadinayaan waayo nabada ilaa tuuga sax maahan laakiin intaan iyo walaaga iyo muqdisho sharafta ay gaartay ayaa waxaan codsanayaa in laga joojiyo midaas oo aan midooda la raacin waxa ku soo haray hoobiyayaalka yaa ridaa la yiri hoobiyaalka nimanka riday waa la yaqaanaa laakiin wixii wax ka dhihi lahaa ayaa la rabaa oo taas ka jawaabi lahaa waxa weeye dowlad neefleey oo hadba meel maaragtay wadnaha qabsanaysaa dad iskama dhicido dowladdu waxaa la rabaa inay dadka u talido waxaa la rabaa dadkii u tali lahaa dalka in la horgeeyo marka waxaan rabaa warkii waa ku dheeraaday waana goor waqti afura rubahaantii odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka halkan fadhiya waxaan rabaa inaan hal mid u sheego ajnabiga cagajuglaynaayoo leh dalka waa ka guurayaa ilaahow naga rar faatixada noo mara ajnabigu inuu naga guuro oon annaku isku soo harno markaasay wanaag iyo kheyr imaanayaa haddii ay u haystaan inay wax noo tarayaan oo wanaag noo samaynayeen oo noo samaynayaan wax nagu tarayeen waxba naguma tarayeen waa isku kaana diraya kuwa ka qayliyaya hoteelada oo madaxweynayaasha musharaxiinta seeganaya nin walbaba xoogaa lacagahu ka soo qaatay imaaraad iyo meel la yaqaano inta la fadhiistay meelow keligiis caana isku daaji qof uu musharaxay u yahay ma jiro musharax jiraahu ma jiro wax musharax la yidhaahdo ma jira nin walba isaga caana isku daajay subaxdii haddeer haddaan toban wiil inta wato hoteelkaas camirto ama hoteelkaan imaado oo aan idhaahdo musharaxaana dadku waa iga dhegaysan idaacadahayga dhahday musharaxa madaxweynaha la ileeyay wax la yidhaah musharax madaxweyne ma jiraan nin walbaba qoys uu ka soo jeedaa dad wada dhashayaa nahay toban nimo isku haybahoo ilmo adeernala ah weeye tobankaasni ninkaan iska celi karin wiilkiisa cesho karin dowladnimadii yowsan qayb ka qaadanay ha ka tago